السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وضيالي دي لهان تيمبا ميلك استاد دافاها الدوني دا كتوكتان هل كانوا واحرون تتلفش كيستار مقالة دا هرقيسا دا وضيال كسور دوادا وروحي دالك قديهيسا يقودهان بعالم كبن نقصو قاري وركنا وحيد لسعوتين يهديا لها ودالة رالي كان نقضو أنيقو محمد فارح بليه قد بدا ورقا يستار تيفي وقدور كرون لنا وحاكمي دا madaxweynaha Soomaaliland ayaa furay kulan howleed loo qabtay dhammaan baagaasimiyaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka. madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa kormeeray mashaariicda kala duwan ee GBLG-ga horumarinta dowladaha hoose ee magaalada Berbere. dhalinyaro kala duwan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay cilmi baadhis la xidhiidha caruurta danyarta ee ku nool magaalada. madaxweynaha dalka Turkiga ayaa casuumad u fidiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka Star TV ugu doorka roon leh. inta aanaynu gudagelin qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar xayaysiisa.